bismillaahir rahmaanir rahiim nabadgelyo lamaantiinba waa markale iyo barnaamijkeena xogogaal oo xilligan oo kalaad kala socotaan idaacadda qaranka ee radio Hargeysa barnaamijkeena xogogaal xubinta aynu gudahaaba ku soo qaadanayno waa qalinjabinta jaamacadda Timcaadde ee magaalada Gabeel gabagabada iyo gunaanadka barnaamijkeena waxa ku dhageysan doontaan nafii hay wadaad iyo waligi la sheegaba weydiiye cudurka ku walaacinaayo wacdi kala quuste way ee ku daayay wadadeed wadadeed maraysa ebaa uu naxariiste wacdki halaasiga ah hubalkii weynaa Umar Abdulle Sholi gabagabada barnaamijka ayaad heestaasi kaga bogan doontaan dhegeystayaal xafladda qalinjabinta ayaa ugu horeyn xafladdaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Timcaadde Professor Cismaan Aw Yuusuf Magan oo ka sheekeeyay sooyaalka iyo heerarkii kala duwanaa ee soo martay jaamacadda Timcaadde mudane madaxweyne jaamacadda Timcaadde muddadii 12 sano ahayd ee ay jirtay waxa ay la kulantay guulo waaweyn iyo dabcan caqabado badan ujeedada Timcaadde loo aasaasay waxa koow ka ahayd in ay joojiso guuritaankii reer Gabeel ay u guuriyeen magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka kale dalka si ay waxbarasho jaamacadeed ay carruurtooda ugu helaan maanta baahidaasi way dabooshay magaalada Gabeel hadda iyada ayaa loo soo guuraa haddii aan waxaan jecelahay inaan soo koobo hadalka waayo waxaan dareemayaa madaxweynaha qaranku inuu ka yimid socdaal dheer oo galbeedka ah uuna maaragtay waqtigiisa qaaliga ah uu inoo horay anna waxaan jecelnahay inaan soo koobno maadaama maxay ahayd kulli hawlo badan oo kala qaranku u yaalaan marka waxaan jecelahay inaan waan soo koobayaa maxay ahayd hadalkayga waxaan marka wax qabadkii maxay ahayd waxaan ku bilaabayaa jaamacadda sanadkii la soo dhaafay oo dhawaan ka qaadanay kalmadood waxa kor u kacay ardayda soo gelaysa jaamacadda Timcaadde aad kor u kacday waxaan oran karnaa way libi laabantay taana waxaan macnihii aan u soo bayn karnaa tayada waxbarashada jaamacadda Timcaadde la hagaajiyay iyo barnaamijka shaqo qaran oo isaga naftiisa ardayda dhiirigelin siiyay iyo rajo fiican tayeynta maamulka oo iyadana aan samaynay maamul dadajin aan samaynay taasi oo iyaduna wax badan ka tartay tayada waxbarashada jaamacadda Timcaadde sida uu sheegay dhiinka public relationka ardada caafimaadka ka baxday ama kuwa ku jira inta badan waxay tagaan community outreach bay tagaan oo waxay tagaan degmooyinkay baxaan waxay soo sameeyaan daraasado iyo cilmi baaris aanu hadda gacanta ku hayno oo ay marka ku soo marayaan xanuunada ugu badan gobolka anigii ka dhaca waxaanu sameynay skill lab ay jaamacaddu leedahay waxaanu sameynay degmooyinka gobolka Gabeel ka kooban yahay Aalay Baday Wajaale Aroosiyo Gabeel ayaan u dhaqaatiir u tababarnay 7 sano dhaqaatiirta 9 weeyii 9kaas maanta ay qalinjabinayaan bilaashna way ku barteen waxaana iska kaashaday maxaydi arrinkaasi jaamacadda Timcaadde
محيي دوده وسيك بلي يور كرهن ويصور لي رعبه أيا إسكا كاشري خرشي أرض عسي دبولا تدبولا صلو أي وحسو برنين ما تيجي أيا لقى هما إن قرن كويحي وقريين يدوك سوء ليا قرن كيجي لقى هما ما وحكروا إلى لعب السمين الدوسية القبل كا ومعلمين تودا أن أبقرير وسمين كرقالس مع تيد وحبرشو وإلا أن قرتيني هير دقريب أرضي وحن يدر عن صوص هار نستنا كان بوس كريت ويدا ويجي لفتوا معلمينا وح نوهير قلي إندون ما مكوج عليه يوكو مهتم أي تام عدد تيم عدد أوجد دقيقين سي إن شاء الله مستقبل كا مجال الحزير كا يدنا محيه أي كم بس إسكيلي هي أرضي إيه مكوج على دقتها كم بس كيف بدي تاون وا كم بس وإيجاد وكريستين مركان إن شاء الله كم بس إللي مستقبل خلاص تمايو وح نوهير قلي اسمو حفيز أو هذا اسمه بالصعوبة وهذا بروح بدن إن شاء الله يكلاس يبقى وسارده وحبرشة ده يجود يقطع عليه تصرع أي معنيه نورد سيان يجون عادي أدوم هالسنه حيل كشام عدا أي لا لا ده هاي كشام عدا هالضلك يكو ومحي هذي يعني ضلك عين صار كان هاي وسيحو تني وحنو هالشيء سلك عليه كشام عدا هاللوكال خاية هرجيسة سدبوبا لوكال وقيب تلك هادو في عني أنو هالشيء سلك عليه وحكلو يلا أنو هالشيء سلك عليه كشام عدا تكتيكا يونيفرسيتي oo iyadana aan heshiis fiican oo isla mustaqbalka hadii gobolka ay hadii qaran tahay wax badan naga fici doona aniga heshiis la soo galnay waxa kale oo iyadana aanu heshiis la galnay African University Association oo aanu xubin buuxda ka nahay imka ay jaamacadda timcada ka tahay waxaan jecelahay dhamaantood hadan wixii aanu qabanay ka sheekeyo dad waxay noqonaysaan in Isbaaniya dhul halkan wadba ku deynaya wixii kale waxa weeye isha macalina waxay isaguna sidoo kale xafladda ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Ahmed Maxamed Diriye Torno hadaladii wasiirkana waxa kamid ahaa Bismillaahir Rahmaanir Rahiim Alxamdulillaahi Rabbil Aalamiin Ilaahay baa mahadleh aan marka hore waxaan halka salaamayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland xubnaha golaha wasiirada talyaasha ciidamada madaxda gobolka hoggaanka dhaqanka dhamaan xubnaha wufdiga iyo dadweynaha reer gabeel ee ardayda qalin jabinaysa macallimiintooda madaxda jaamacadda warbaahinta cid walba waxaan ku salaamayaa magacooda iyo maamuskooda maanta waa maalin farxad ino ah oo aynu dhamaanteen aad u faraxsanahay intaasoo da'yara ayaa qalin jabinaysa marka hore waxaynu leenahay hambal iyo hambal iyo hambal iyo ilaahay haydii ka dhigo aqoontiina barateen mid aad ku anfacdaan naftiina diinteena suban islaamka dalkeena qoyskiina iyo guud ahaan adduunyadaba oo wax soo kor aynu wax ugu soo kordhino muhiimadda ay waxbarashadu leedahay de qof waliba uu garanayaa waxaan markii ka bilaabnay diinteena islaamka quraanka waxa la yidhaahay halista wiil leedina la yaalmuuna والذين الله يعلمون بيسميه يقوى وحي قال لي يقوى رقوني سورة آية القرآن تقول سورة دكتور وحي هاي يقرأ بسم ربك الذي خلق آخر النبي محمد بلين آخر وحي موجسين سا مهمته وحي برشاد الله دي نقل كينا يما ما هي هنا أقول لان وافتين لان يعني موك ديوك هلي قفك عن فرصة هيليني تموه هيلي لكن انتهى شيء ما قرن إيسا وحي للتعليم توام حي marka waxa la isdhex waxba sida muhiimada weynay noo si doonay xirfad shaqo uri naga noqon waxa la leeyahay waxa sida tarbiya taadib iyo tacliim saddex la weynay kugu soo horriso koritaan bas ka xalaad koriso iyo edaabtaadu iyo aqoontaadu wayna saddex taas koraan muhiim baa qofku bilaa shaqo uu noqon karaa waan heli karaa qof lada uu noqon karaa danyar uu noqon karaa weligaa ma soo jirtay لكن تعليم ده شخصية ده قف كان ليس سا مركا قف ورا فرت مركا ده قال شباب وين أن ليه ده كشط وحقوله إنه وحور هذه اللي عندي يلو ياي شقاء عن هلا إن شاء الله هو ده اللي سال لكن شقاء ده هو حكوا رأيسن إن أتكون فكرته هانك أو قارو إن هذا قال لغوش غيو وتستراه ده نيوس يعني قال لغوش غيو محاسبة يا وحال اللي شان يتطبع تكون وساعده فانو قال لي عطارة خلطرين أيو شان يتطبع تكون أي قف بشقيا لأنك أفريش لايف كيس مركا ده حتى بس كحلا ده استعباسه
waxaad shaqaynaysaa 13 kun oo shaqadood adigu aad sidii aad ahayd aad wuxuu abuurayso haddii kale waxa la yaabo qofkaa maskax duwan maybe inaad ka cilmi badantay maybe inaad ka caqli marka waxaa ka wanaagsan inaad adigu self-employed aad noqoto tacliintaynu marka waxaynu doonaynaa inaynu dhammaantee wasaaradda waxbarashada waxa u qorshaysan inay qabato shirweynaha manhajka waxbarashada somalilan oo aynu isweydiino qofka waxay noo baranayaa sidee baynu doonaynaa inuu u ekaado ujeeddada waxbarashadu dastuurka somalilan waxa ku qoran qodobka 15-aad iyo xeerka waxbarashada qodobka 11-aad 15-aad iyo 21-aad iyo qodobka 26-aad waxay sheegayaan ujeeddada qofka wax loo barayaa inay tahay inuu noqo qof diinta ku dhaqma oo akhlaaq leh oo edeb leh oo shaqo jacayl ku sifoobay oo qoys jacayl ku sifoobay oo wadaninimo ku sifoobay oo nabadgelyo jacayl ku sifoobay oo xallinta khilaafka maskaxdiisu ay samayso iyo in la kordhiyo xirfadda iyo aqoonta intaasoo sifoobaa ka horeysa xirfadda iyo aqoonta marka qofka mutacaalika waxaa laga doonayaa marka kasta maxaa laga filayaa inuu diin ku dhaqan leeyahay akhlaaq wanaagsan yahay edeb leeyahay bulshada ixtiraamo gabagabadii xafladdaasi waxaa soo gabagabeeyey madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland mudane muuse biixi cabdi oo ardayda qalinjabisay ugu hambalyeeyey guusha ay gaadheen isla markaana ku dhiirigeliyey in ay dadaalka iyo kartida halkaasi ka sii wadaan una shaqeeyaan qarankooga waa kan madaxweynaha oo arrimahaasi ka hadlaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan nasiib u helay inaan ka soo qayb galo dhallinyaro iyo waayeelba maanta jaamacaddan ka qalinjabinaya oo ah aqoonyahan ku soo kordhay aqoonyahankii qaranka xafladdaasoo ka mid a xafladaha ugu mudan xafladaha laga qayb galo ifi aakhirawa waayo waa meel dad wax soo bartay oo qarankooda wax u taraaya aad iyo aad baan ugu faraxsannahay aniga waftiguba inaanu ka soo qayb galnay waxaa kaloonu ku faraxsannahay oo ilaahay mahadi ah inaanu maanta joogno caasimaddii gebiley ee gobolka gebiley oo barwaaqaysan oo ilaahay nimcadiisa ugu deeqay oo nabada oo cudur iyo saxal iyo xumaanba maanta ka fayow in ilaahay suukeen keenayna waa alxamdulilaahi waa ilaahay mahadi oo ilaahay baan ugu mahadnaqayaa waxaanuna aada iyo aad idinka mahad celinaynaa anoo ku hadlaya magaca waftiga dadweynaha reer gebiley ilaa intii aanu soo soconnay saaka meel walba soo dhoweynta aada iyo aada u diiran ee xamaasada badan ee aada nagu soo dhoweyseenna sheekh iyo nin mii joogoon qur-aanka aqoon ama waran leh rag iyo dumar carrooliyo cirroole aada iyo aada baan idinka mahadnaqaynaa mahadnaqa kadib waxaa u eg tahay in guddoomiyaha jaamicadda maraa chief caqilka uu iska daayee doctor cismaan chief caaqil aw yuusuf aw magan caloolay inuu u diyaariyo xafladda inuu soo koobo wax walba si ulaa dowladda baa inala joogta ahay nala hadasho oy wakhti badan anagu aanu qaadan udhiga baan umalaynaya annaguna taa kubaanaa soo talagelinay farxadda dhallinyarada la qaybsada ayaanu saaka u soo kalahday hase yeeshee mar hadduu dee doctorka oo chief caaqil oo yaqaano se shara kale oo maamulaa uu kubaddaa soo dhigay intii waftiga waa odhanaynaa waktiga haddii aynu nahay somaliland guud ahaan maanta waxaynu ku sugannahay xaalad ilaahay lagu mahadiyo oo igu horeyso nabadgelyo caama innagoo og hareeraheena waxa ka dhacaya waxaa la yidhaha dadka waa loo dardaar wariyaado lama ictiraafinoo waa dal faqiir aho waxaasaa laynu odhan jiray laakiin ilaahay galladii iyo dadkeena niyadwanaagiisa iyo iskutashigiisa dhammaan somaliland darafeeda iyo gudaheeda koonfur waqooyi bari ilaa galbeed xuduudaheeda markay duunka ka heshiisay oo halkay timacadde ay qalbiga iska ducaysay ee isu damqatay ilaahayna wuu gargaaray dabaylaha colaadada dhacaya ilaahay wuu ka nabadgeliyey abaaraha ilaahay wuu ka soo jabiyey iyagana ilaahay qalbigooda wuu isu wanaajiyey oo dee inkastoo bini aadam meelood jooga uu isqoonsan karo haddeena guud ahaan marxalad aynu dhammaanteen ilaahay ugu mahadnaqno ayaynu ku jirnaa maanta waxaa kaloo aynu ilaahay ka mahadino haddaynu somaliland ahay wuxuu ina siiyey nimcooyinka adduunka ku ugu waaweyn oo dalkan somaliland
dadka marka juqraafiga ay ka hadlayaan iyo culimada qaarkood waxa waa meel abaara oo roobku ku yar yahay oo dal ahaan marka loo eego dalalka waaweyn ee Mareykanka iyo Kanada dal yar ah oo dadkiisu yar yahay baa la dhahdaa wuxuu sii ilaahayna siiyay buuqad maanta adduunka oo dhan raadinayo Mareykan baa raadinaya Soomaaliland Ruush baa raadinaya China raadinaysa Carab baa raadinaya Afrika raadinaysa buuqadda ilaahayna dhigay badda cas oo aynu qaybta ugu weyn leenahay 900 kilometir waxa mara ganacsiga adduunka oo dhan isku xidha 525 in ka badan adduunka oo dhan dal kasta kugu bariyeeyay kugu galbeeyay kugu koofreeya bucshuuradiisa iyo alaabta uu baahan yahay haduu shidaal yahay haduu dhar yahay haduu cunto yahay haduu dawo yahay haduu tiknoolajiy yahay halka ay ilaahay dhigay uu maraa caalamka halka maraayo dadka badda hareeraha ka degan waxay uga faa'iideen qolo waliba aqoonteeda kartideeda iyo aragtideeda soo u korto ayuu baa uga faa'iida intaa waxay noo dheer badda intaa leeg oo loog yahay maanta caalamka mustaqbalkiisa iyo adduunyada ilaahay xikmadiisa in la fahmay imika oo ah marka koonka la eego waxa laba dalo waa biyo hal dalo waa bir xikmadda ilaahay kale hadda waxa loo fahmay in nolosha bini'aadamka dhamaantii ay ku dabeynaysaa badda wax bini'aadku u baahan yahay oo dhan in badda loo guureeyo barwaaqooyinka ilaahayna siiyay waxa kamid ah baddeena iyo waxa isku dhow barigeenii barigeenni ilaahay wuxuu ka dhigay dhul adduunka oo dhami wuxuu u baahan yahay ee macdana ee dhul laga qodo dhammaan uu doonayo inuu ka raadiyo uu ka raadsado haddii petrol tahay haddii macdan kale oo boqolaal nooc tahay waxa uu ilaahay u abuuray meel adduunka oo dhami maanta uu leeyahay halkana wax ilaalaha laga helo waxa lagu qiyaasaa dahabka ugu badan ee geeska Afrika ama Afrikada bari oo dhan in laga heli karo Soomaaliland ayaa la sahmiyay oo faanahay markeena waa idinka arkay wax loo qaybiya xeeb iyo ooga iyo hab marka buurta soo dhaaftay ilaahay wuxuu nasiiyay dhul xoolo ku dhaqmi karaan beer laga beeri karo Soomaaliland waxay leedahay geel caalamka ugu badan waxana maanta adduunka oo dhan soo jeedsaday in geel la dhaqo oo caanihiisa dawo noqday hilibkiisa wuxuu noqday ka ugu caafimaadka badan hadii ilaahay waxa soo inay macay nasiiyay ilaahay waxaan uga mahadnaq qaraa inuu naga dhigo dad saadalkooda uu wanaajiyo nimceeyay dadka ku noola maskaxdooda ilaahay uu ka dhigo qaar ifya akhiraba inta wanaagsan iyo wax qabsiga oo adduunka iyo aakhira u shaqeeya inuu ilaahay umadeena inteedii dad ka dhigeena waa ilaahay mahdi oo waxay ka muuqataa 30 sanadood Soomaaliland oo cidna itiraafin cid waliba gujinayso halka ay maanta marayso waa nimcooyinka ilaahay nasiiyay dhammaanteen Soomaaliland meel kasta joogtay markaan u soo gudbo gobolkan maanta aynu joogno ee Gabri waxaa loo ogol yahay oo dhamaan la isku xitraafsan yahay gobolka Cagaara oo ah gobol beereley ah oo beer wax ka soo saara magaca uu Gabri qaatay waa amaan waa wanaag laakiin waxa la socda waajibaad iyo culays lagu leeyahay hadaa tahay gobolka Cagaara ee qaranka oo qaranka u dhig soo eegayo hadaa astaantaadi ka dhigtay mirihii dhulka ka soo baxay sabuulkii hadaa astaantaadi ka dhigtay waxa fuulaya culayska ay mas'uuliyadda ah inaad noqoto gabiray gobolka soo saaraya cuntada Soomaaliland inteeda u badan ee gobolada dhangaara hadaa xisaabi qaado oo tiraahdo gabiray dhulkeeda beero waa inta Soomaaliland waa inta way ka badan tahay population gabiray waa inta inta wax ka doonaysaa 3 goor ay u laabaysaa oo intaas may wada qabtaa ha way ku qabataa waayo waxa loo ogaaday awooda wax soo saarku ma aha tirada badan iyo dhulka badan iyo roobka badan awooda wax soo saarku waa maskaxda bini'aadamiga ee dadka halka degani kartidoodu intay soo saarto ayuu horumar ku xiran yahay inta waxa ay raacaa xilka kale qaranku gabri ka doonayaa waa maxay ilaahay wuxuu dhigay buqcad gabri ay isku xirayso Afrika inteeda badan iyo Soomaaliland marinka adduunku maanta raadinayo ee badal ay noogu wada waa barbara barbarisada waxay qaadaysaa waxay noqonaysaa dadka ugu weyn Afrika marka laga reebo Durban oo South Africa haddii dheer tahay iyo haddii ballaar tahay waxaanu ka sugeynaa sanadka 2000 iyo
oo container meesha la dhigi lahaa oo la yiraahdo zoonka ka ashuurta ka caagan oo wax lagu kala bedeln karo sida maanta caalamku u shaqeeyo marka barbaro laga soo raro dadkii maraakiibta istiba joogsato ay buuxsanto wadooyinkii kale ee laga saari lahaa ay gudbi lahaana aanay wali sameysnayn tanay dana ku haysataa in intaas soo baabuur boqolaal kun oo baabuuro istiiday ay soo maran wiigii ama bishi culayska intaa leeg baad fuuri doona nim awl ibn usqaanta deerad hawsha iyo inta waxa loo arkaa khayr iyo shaqo iyo baabsar soo korre laakiin waxa leedahay hawsheeda iyo dhibaatadeeda oo ay ka tahay dhul halkii la dhigi lahaa wadada markii 3 km ama 4 km socdaba waa inay jirtaa meel weyn oo banaann oo ay baabuur saaskii xumaada kiina dareereeyo kiina sanaya lahaa konta kale oo turkiina socdo waxa soo kordhaya dadka isdhaafaya ee dakada ka adeeganaaya ee Afrika ay nu doorayno Ethiopia iyo kuwa kale badda ku sii xiriiray South Sudan iyo Uganda iyo inta xiriir oo dhan inay helaan adeeg ay kula tartamaan dakada barbari dakada kale oo dhulka loo soo maray markii xadka laga soo talaabo ilaa inta markii looga adeegayo ay helaan dadil baha oo dhaqankooda ku adag oo hadana qof kasto ka dhaqad duwan ama ka diid duwan ama ka af duwan la shaqeysan kara oo isinaba uu kala faa'iido kara qofku wuxuu kugu imanayaa amaan inuu ka helo xoolis inuu kala bixi karo inuu kula baa mushteriin karo inuu ku fahmi karo hada ogaada hawsha saawsa alarmaha u diyaar garowey baahanta maskaxeed u diyaar garowey baahanta ilbaxnimo waxa inaga xigaana waa sanad ee xilada hadii loo bato waxa kale oo rajaynaynaa sanad soo socda inay bilaabanto wadan tan leeg oo kasoo baxday la weecado oo soo martay boorame oo ila burcays ku xidha oo inoo balan qaaday banka afrika ayuu rasuulana soo bilaabato hawsha hawleg bayna soo wada gobolada galbeedku awdan marwadi jeex iswadege waxay leeyihiin dhulkoodu waa beero dadka badan beertii waa la dhaxlay intii lahayd kuma filna qof lagu xoreeyaa oo dhulka intaa marka la qaado maxaa soo haraya aqli iyo walaal raba dhulka nagu filan laha wax soo saarkaanu ka badin lahayn aanu ku badin lahayn aanu ku wada noolaan lahayn aanu adduunka ku shaqeysan lahayn waayo qof walba halkii ilaahay dhiga sida wixii ilaahay nimcad u keeno ayuu ka faa'iideystaa marka haday noqotay halkii uu deganahay goob ku wanaagsan baa mushteriga entrepreneurship iyo iswadaarsiga caalamiga maskaxdeedii baa laga raba iyo waxa ay haysanay inuu isku habayno dalal badan oo naga dhul yar oo naga babeshan badan oo tira lahayn oo taqaaniin ayaa inta ka soo saartay inay adduunka ku hoggaamiyaan dhaqaale ahaan iyo aqoon ahaanba kama liideno 9 bilood oo kooda dhalanay aqoontadu waa arageedu waa helaa waana weer haa weeyno si kordhina dhamaan haddii Soomaaliland markaan hoos soo dago mashruuca uu jagale qarankaare waa run dadka degan ee dhulka ilaahay ku beereey baa lahaa laakiin bari hore ayaynu goosanay in la wada wadaago oo heer qaran wax lagu soo saaro saddex wax muuray mar beeruhu ku wanaagsay mar xoolaha ku wanaagsay imkana waxa ku soo kordhay free zone laga hayo dhulka dhalinyarada dhalinyarada hadii aan idhaahdo maanta heestay ahayd nin la sugayo iyo tugaysa nin la sugayo iyo tugaysa dhaqanka bini'aadmiga ama miyi ha joogo ama magaalada joogo mar xarig soo lamaraayo cid walba waxbay qaabsan iyo qaabirsan tahay dhalinyaradu rag iyo dumar horumarka iyo difaaca qaranka iyagaas kale labada dib u fiirso asxaabti Nabi Maxamed (alayhi salaatu wa salaam) wixii ama islaamka fidiyay ama hirgeliyay ama difaacay ama wuxu dhisay waxa la xisaabiyaa da'doodu afrijkoodu inuu ka yaraa 30 sanadood horumar kasto adduunku gaaray ama dal gaaray waxa leh xoog iyo energyga iyo wuxurida ragyadu warba da'da 30 ilaa 40
marka dhalinyaradu wax way barteen qof kasto dhalinyar wuxuu bartay ma jaamacad oo qura ka geela raaca ka beerta raaca ka ariga raaca inanta gurigooda joogtaa inantu habluhu yacni iminka dee waab yaraato nijirka waa ogolaa waaye wax aliya waxa wax lagu cuno iyo guriga la galo iyo nolosha dhiiga sabin jiray ama cawsa ka sameeyeen ama duryaha ka sameeyeen farsamo kasta iyagaa lahaa waxaan cunan iyagaa sameeya inteena rag halkaa fadhida haddii ay habluhu inaga tagaan maanta qada karsan kari bayno iskuma dhacno waana waxa ugu horreeya bini aadamu u baahan yahay waana ceeb soomaalida mooyaane walba way qaanasa wax loo kariyo laakiin inaga oo qorqoday hadduu xaggaa u kaco dhaqankeena diiday marka waa qofka ajoonaya markay jaamacadaha tagaan marka dibadda loo baxa jaamacadaha tagaan dhalinyarada soomaalidu xataa ma karin karaan shaaha iyo baastada oo ugu dhibeer wax la kariyo oo biyaha lagu shubo waa lala yaabaa xaggee ka timaadeen marka farsamada qof waliba naturkaa baraaya tacriintana waxa inoo kordhinaysaa wax ka baxsan aqalkeen oo dad kale aynu ka baranay iyo taariikhda ayay inoo kordhinaysaa garaadkana waa dhalasho hogaaminta ku dhaca rag iyo dumar waa dhalasho cilmigu ku siyaadiyaa waxaan ugu dhuqanayaa dhalinyarada markaa waxa laga rabaa innovations ixtiraacida ku dhicidda hadday fikra tahay iyo hadday shaqo tahayba 1903 laba walaalo aad qoriyeeyo isku xiray sharci yar waxna waanu duulaynaa waa lala yaabay breakan bay ahay waa lala yaabay shan sano ka bacdi 1908 nin baa intuu iyagii kaga dayday intuu isku xiray shiraac iyo loox iyo bir uu maro waxaad ku rakbay baaris tisheeda ku duulay hala dilaabay uu hadii soo saaray kristu 8 sano ka bacdina diyaaradii baa shirkaad baa saadiga ka soo talowday maantana waa ogtay diyaaradu waa waxa ku raaxa badan lagu duulay inaan ka gabina jooga ama su-aalaadka ayaa u diiday waxaan la fikiray inuu fikiro maaha dhaqankeen inuu cabrinayo odayaashu wixii jiray soo gaarsiinaya marka waxaa la rabaa inay ku dhiirtaan dhalinyaradu wax ikhtiraacida iminka mid un bay ku dhiirtaan dhalinyarada soomaalidu ay ka siman yihiin waa gabay waxaan islahaa anugu berigii tiba haddii ay dhammaadeen maxay odayaashii gabi jiray iyo da-daas mala afsuwaarigaa dib loo heli maayo laakiin waxaan ka yaabay inaan yaroo weligii miya arag oo aan aqalka hooyadii iyo dhaafin jaamacadda ayuunbaa wuxuu tirinayaa gabay aad ka yaabta af soomaaliya ku jirta sidaa darteed gabayga u quraynu iminka caruurteenu ikhtiraacda waxaynu u baahan nahay in ikhtiraac labadyo ku dhigshee laga barto waa run saaka intiina qarin jabinaysa inta hore u shaqayn mayso inta kale laba warwar baa haya saaka warwar waa nolosha u baxaysaan intaas 20 sano tacliin soo waday waajibka waalidkii baa adeegaysaa lafahaagii baa adeegaysaa waqtigaad guriga yeeranahayd baa adeegaysaa rag iyo dumarba waa mas-uuliyad weyn dhaqaalaha dalkaad arkaysaa talo xageebad ka bilowdaabaa kuga eegan tu kalaa ku saaran ninkaaga caynkaasa ee warwarkaasi maanta ku horleeyahay ee cid kastoo wax soo tartay maxaad waa abaalgudaa ayaa odayaashuna iyo qaran kunadii leeyahay adaa wax soo barteen maxaad haysaa nin la sugayow yaad sugaysaa waxaanu ku meel gaaraynaa inagoo waaya aragnimadeenna waayeel iyo da-da kalaba isku kaashana ku talagalna inay soomaalida lafaheeda keligeed isku tasha karto socon karto ilaahayna nimcadaa siiyey waxaan ka digayaa waan ku celinayaa walaalayaal ku horumari mayno deeq cidina siiso waxaan idinku hambalyeynaynaa haddii aad tihin goorka gebinay nabadgelyada aada horsiyaad kaga tihiin taliyihii buliiska u fadhiyaa iyo qoladii ammaanka oo dhan way wada fadhiyaan riboorka aan helaa aroortii la helaa qaranka marka la wado wiigii mar baan maqlaa gabina waxba ka dhacay iyana khatar maahee ama beer baan isku dakhdakhray ama laba qolaa beer ajaar ku burmay ka badan waxbana may dirin dhaawacna waa yari waa ilaahay mahadi aad iyo aad baa mahadsantihiin mar labaad hambalyo waxaa geeriyooday suldaan cumar suldaan maxamed suldaan faarax turkigu ku geeriyooday naxariista jannada allah ka waraabiyo qoyskiisii iyo ummadda soomaaliladna samriya iman allah ka siiyo wixii dhintee muslimana allah unaxariisto innagana allah inugadaba naxariisto sidaana dhammaantiin waa u gudbinaynaa qoyskii iyo qaranka soomaaliladba wabilahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waa tahay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena xogogaal ayaynu soo gaarnay dhegaystayaal waa hadihii aan idinku macasalaamayn jirnay mid ka mid ah heesaha dabacsan ee aan idinka soo xulo kaydka ugu faca weyn idaacadaha soomaaliga ku hadla codkiisa laasiga ee baahu naxariiste waxaa heestaasi ku qaadaya hobal cumar cabdulle shooli waa ereyadii ee baahu naxariiste abwaankii weynaa xuseen aw faarax dubad
برامجنا وحاسود يا رئيس لما ركان دي لسه حسين يعني قصبير محمد شيخ أبو بكرة وفرسمدي فرسمي غان أمين عبد القادر حسين لما أنتوا يعني قوي سكدوبا وحنين كغتينا سداسيو نبعاد قليو وهل كي
qaatay wadnaha lagu abuure anigana wax sheegiyo iga diiday waani anigana wax sheegiyo iga diiday waani waqti ka la qoostay anigana wax sheegiyo iga diiday waani anigana wax sheegiyo iga diiday waani waqti ka la qoostay وددت مريسا ويا ها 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 ويا هيك داي وددت مريسا